laakiinse waxaan ku faraxsanahay markii aan habse u tegay in wejigeedu aad u fiicnaa, maskaxdeedana aad u fiicneed. Si fiican bay u hadlaysay, waxay nooga warantay mar ay halkan ka tagtay gabadh saaxiibadeed ay raacday xaafad Kayole la yiraahdo, gabalnimada iyadoo tukanaysa, iyadoo salaada ku jirtay in la qabtadi. Wixii ka dambeeyana meel biyaha meel haan biyo oo plastika in ay shan cisha ku qufsanayd oo wax cunto ah ama sadada aanay arag. Markii dambena oo ay daasheyna ay cabaaday, oo markaa derisku ay bilisku u sheegeen meeshaasi haantaasi in qof binaadan uu kasoo dhawaaqayo, sidaasay ku badbaaday. Isla markaana nimankii haystay way kala carareen, sababtoo ah waa lagu daba jiray. Niman darcado fara badan baa xafada lagu daadiyey oo ku daba jiray. Gabadha kale maqanna sidaasoo kale loogu daba jiray. Tan iyo shalayto askar badan baa xafadaasi lagu daadiyo raad raacayay. Gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay markii dambena ay ku dhimatay waa magaalada Mombasa. Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dambigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay. Marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira. Mushkiladahan meelo kale tana way ka dhasheen. Marka inaan dib isugu noqono oo aan isa su'aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira, annaguna way noo fiican tahay. Laakiin baaritaanka wuu socdaa, hawlo culus baa ka socda, waanay soo bixi doontaa dhowaan. Laba qof oo ka tirsanaa dadkii gabadhii hore afduubay ayaa gacanta lagu hayaa. Waraysigoodii weli wuu socdaa. Biliskuna warar badan bay ururinayaan xagga telefoonada, xagga isgaarsiinta. Laakiin si haddaad eegto, gabdhahan waa gabdha horey loo eegtay oo la dabagalay oo la og yahay reeraha ay ka dhasheen. Inta badana waxaa igu maqaalaa waxaa jira gabdha la afduubay oo markii maxay ahayd waji furid markii madax furasha laga bixiyey la sii daayay oo aan la sheegin, warkoodana aanan suuqa u soo gelin. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaanad ku degdegin inaad niman tuuga ah lacag siisaan, waayo lacag hadday nagu bartaan cagtoodana way nagu soo badanaysaa. Anigu waxaan ogsoonahay warkay soo gaaray, magacyadaan iminka hayno waa laba gabdhood baa naga maqan. Labada gabdhoodna toddobaad muddo laga joogo ayaa laga afduubay xaafadan. Laakiinse waxaan ogsoonahay gabdha xaafado kale laga afduubay oo la soo daayay, iyo gabdha maqan oo aan la ogeyn in la afduubay. Marka xisaab dhab ah oo iminkaan ogsoonahay ma jirto. Laakiinse laan ayaa iminka laga abuuray meeshan BCI-ga, biliska waxbaara. Laantaasna waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u baari lahayd una ugu kurgeli lahayd oo ay u salgaari lahayd mushkiladan meesha ay ka timid. Yaa ka dambeeya waxyaladan waxaa ka dambeeya xaafadaha Hindigo kale mar gaang baa soo dhexgalay noocaas oo kaleeto, niman Hindi ay ku jiraan. Xaafadahan Karen iyo Langata gaang sidaasoo kale ka shaqeeya. Xaafada baaba'ay oo tugadu ay qabsatay baaba jirta Nairobi oo Kayole iyo la yiraahdo, oo meeshan gabdhaha lagu qabsaday oo kale. Marka runtii markaad eegto xisaabta tuugada iyo burcadnimada Nairobi oo aad deegaan deegaan u dhigto, islii baa ugu sahlan. Islii crime rate-keedu way aad bay u hooseysaa marka aad barbar dhigto xaafada aad nooga daran baa jira oo anigu aan u cabsi qababa shicibka ku nool. Dadka qaarkii waxay ku oranayaan islii statistically ma hooseysee shicibka joogaanan biliiska u tegin oonan usoo sheeganayadooda. Laakiin si kastoodu u eegto, runtii dadka Soomaalida guryahooda inta badan ganacsatada CCTV baa ku taala, tuugadii dhacdaba waa la duubaa. Markaad eegto waa maalmahan dambe labadii cishaba saddexdii cishaba mar baad arkaysaa meel la weeraray oo lacag laga qaatay afduubidda Kasoko. Marka way iska jirtaa, laakiinse ma badna. Anigu waxaan leeyahay waddanka mushkila ka jirta, mushkila dhaqaalaha ka jirta. Haddaad eegto oo wargeysyada akhrisato, idaacadahana aad dhegaysato,
meelan wax laga afduubin, meelan wax lagu dilin, meelan la boobin maalintii oo dalkana ma jirto maanta. Waa hagaag. Runtii waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo mushkiladooyinkan iminka soo kordhay xagga nabadgelyada oo dadka intiisa badan walaac iyo walbahaari cabsi ku dhalisay. Waan ogsoonahay in ay dad na soo dhexgaleen tuuga ah oo gabdho dhowr ah ay ka afduubteen xaafadda, dil iyo dhibaato kalena ay ka dhalatay. Nabadgelyada guud ahaan ee xaafadana in tuugadu ay soo kordhayso. Inkastoo ogsoonahay mushkiladan inaanay khaas u ahayn xaafadeena Kamkunji, haddana way habboon tahay inaan idinkaga warramo tallaabooyinka aan qaadnay. Tan iyo toddobaadkiina dhaafay waxaan xiriir la yeeshay maamulka xarunta nabadgelyada dalka oo wasiirka qaabilsan nabadgelyada aan uga warramay dhibaatada ka jirta xaafadda, taliyaha ciidamada biliiska, agaasimaha guud ee wasaaradda nabadgelyada, iyo laamaha kaleeta ee dowladda uu ka mid yahay maamulaha Nairobi Metropolitan Services, Janobadi, gudoomiyaha deegaanka degmada gobolka Nairobi. Intooda oo dhanna waxaan uga warramay dhibaatada ka jirta iyo walaaca xaafadda ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in fiiro gaar ah loogu yeesho sidii loo soo celin lahaa xasiloonaanta iyo raaligelinta shicibka. Shicibka in laga dhaadhiciyo in nabadi ay jirto wax dhiba aanay jirin. Tallaabooyinkii ugu horreeyay qaadaan waxay ahayd inay aad xoog u saaraan gabdhaha, sidii loo raadin lahaa gabdhaha maqan. Nasiib wanaag waxaan helnay Hafsa, laba gabdhood oo kaleeto maqanna waa lagu howl jiraa, hawshaasi way socotaa. Waxaan ka codsaday askar dheeraada in xaafadda la keeno oo ay xagga nabadgelyada culayska saaraan. Waxaa kaleeto ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka biliiska Kamkunji, sababtoo ah waxay u egtahay in askartaasi ay hawshoodii ka seexdeen. Waxyaalahaas oo dhanna iminka waa lagu tala jiraayo, fulitaankeedii baan ku jirnaa. Marka waxaan ka codsanayaa shicibku in aanay dheg u dhigin wararka aan salka lahayn ee social media-ga wareegaya. Dad badan oo dibadaha jooga ayaa wareejinaya warar aan sal iyo baar lahayn, iyagoo sheegaya in xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday, dadka Soomaalidana nabadgelyadooda ay ciriiri ku jirto, si xawaayanimana loo dilayo. Runtii dadkaasi waa in ay ka fikiraan dhaawaca ay u geysanayaan xasiloonaanta dadka iyo shicibka. Waxaa dadkaasi miyayna ogeyn dhibka dibadaha ka jira? Anigu dibadahaasaan ku soo noolaa magaalo madaxda dalka Maraykanka ee Washington DC. Waxaa la yiraahdaa waa mother capitalka, waa dadka magaalada ugu dil badan adduunka. New York oo aniga deganaa, xaafada aanan cagta la gelin karayn oo Bronx iyo ay ka mid tahay baa jira. Minneapolis, dhalinyaraa lagu dilaa. Toronto, Calgary, Edmonton, dhalinyarada xanuun badan baa iga haya oo aan markaan Ingiriiska tago, sababtoo ah dhalinyaro boqolaanan ah oo Soomaaliyeed ayaa ku jira xabasyada Ingiriiska. Koonfur Afrika, dadka Soomaalidu maalin aan lagu dilin ma jirto magaalada Johannesburg, Cape Town ama Port Elizabeth. Soomaaliyana hadda xanuunka iyo dhibka naga haya waad ogsoon tihiin, meelo badan baan xasilooneen oo nolosha bini'aadanka qiimaba ma leh. Marka aad markaa miisaanto, dhibaatooyin badan way iska jiraan dalkan Kenya. Muddadii ugu dhoweytana aad bay tuugada noo soo dhexgashay, waxna waan ka qabanaynaa. Maamulka nabadgelyadana waan dhalilnay, waan cambaaraynay, tallaabooyin adag baa laga qaadayaa. Laakiin wax la isbarbar dhigi karo ma aha. Dhibaatada Nairobi ka jirta way iska yar tahay, dadka Soomaalidu si nabad bay u nool yihiin. 3 milyan iyo bar oo Soomaali baa dalkan si nabada ugu nool. Marka waan ogahay in walaac iyo dhibaato ay ka timid, mana seexanayno ilaa iyo inta aan dib ugu soo celinayno nabadgelyo buuxda xaafadeena. Islii waa magaalo weyn, tuulo yar ma aha. 500 kun baa ku nool. Waa magaalo weyn oo ganacsi badan, 200 kun oo qof baa timaada maalin kasta oo ka ganacsata.
marka way xasiloon tahay dibkeeda ma badna dhisma badan baan ku sameynay dadku waxay oranayaan qashin baa halkaa ka buuxa jid baa halkaasi ka halaawsan waa magaalo maalin mar laguma dhisi karo haddaad eegto meeshan ka nimid janawarungi deequ ahaa first avenue deequ ahaa second avenue deequ ahaa third avenue deequ ahaa maxay ahayd muratina jid baa baasan buu ahaa jidadkaasoo dhan waa la dhisay magaalo werwereysoo fiican weeyaan qashinka waxaa qaabilsan dowladda hoose countiga saddex nin baa noogu jirta oo soomaaliyeed islii north airbase iyo california oo didinka doorateen dadkaasi waa inaan su-aalnaan idhaahda hawshu waa inaad xoojisaan laakiin ma jirto maalin aanan tegin xarunta countiga oo aanan kaga hadlin jid halaawsan amase qashin qaadka marka howlahaasoo dhan waan ku jirnaa laakiinse idinkuna isxilqaama waxaan idinka codsanayaa in aad heegan noqotaan caruurteenna iyo gabdhaheenna waa inaan ilaalinaa waa inaan ogaanaa meesha ay tegayaan waa inaan ogaanaa saaxiibada ay leeyihiin dowladda keliya uun ma ilaalin karto nabadgelyada nabadgelyada annagoo dhan bay nagu xiran tahay xagga qashinkana bal isku noqdo oo daarahan dhaadheer ee quruxdu badanee dhisateen meelaha horteeda ah maad ka samaysaan waxaad arkaysaa nin daar toban dabaqoo werwereysa dhistay oo intaasoo milyan oo shilin gashaday laakiin pavementkii u daayay inay dhiiqa noqoto